كفو لطيف كيدا بدورانو. دكتور محمد عدو النطيق يو تجمع ذا وجير ابا قرات البو دورت محمد عدو هين دادا شي iyo dumar aad iyo aad baad idinkana u mahadsantihiin sida kaadsiinyada iyo sawirka leh ee aad ugu adkaysanaysaan cadceeddaas aad noogu soo baxdeen tan iyo xalayna aad noogu soo dhaweyseen abaal weyn baan idinkaga haynaa waxaan wadna waa process nolosha ka mid a noloshu waa inay madax jirto madaxduna inay mid wanaagsan noqoto ayay mar walba ku wanaagsan tahay marka processkaas isaga ahaan ku dhex jirnaa marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sanadkan si ka duwan sanadihii hore in insha allahu tacaala maamulka dadka qabanaya looga fiirsado qabiilkii iyo wixii aan isu dooran jirnay waa taqaanaan waxa ayna dhaxalsiiyeen lixdan sana baa qabiil isku dooranaynay soo maaha wajeer south weli hal kursi waaye soo maaha wajeer south hadday hal kursi tahay maanta markaad u fiiriso habaasweyn devolutionkii ay ummadaha kale ka hormareen annagu aan ka qatannahay magaaladeennii aynan fursad weyn helaynin waa magaalo madaxdii wajeer south habaasweyn mudnaantaasay leedahay waad maqlayseen senior chief khaliif inuu lahaa magaaladii biyola-aan baa ka dhacday korontadii waa gabaabsi intaa keliya maaha dhibaatooyin kaloo dheer caafimaadkii isaguna nabarka ku dhacay nabar halisa waayaan maalmahan dambe waxaad moodaa intii gobanaa weerar uu soo galay inay xoogaa daawokeyntii iyo mataqaanaa xoogaa isa soo tarayso laakiin ma aha mid mataqaanaa tayadiisii la odhan karayo boqolkiiba boqol waaye lama odhan karayo marka annagu waan ka qatannahay devolution ummadaha kale ee kenya waan ka dambayn jirnay mar walba konton iyo dhowr sano oo marginalization abaana soo maray oo dowladda dhexe ay annagu na faquuqday waddooyin aynan na siinin aynan ciyaalkeennii waxbarashada u tayaynin dhibaatooyin lixaadle ayna gaarin dhibaatooyinka lixaadkee la gaaray waxaan filaynay 2011 markii dastuurka cusub la keenay in aan sida ummadaha kale ay ugu diirsadeen aan devolution ugu diirsanayno oo khayraadkayagii ay maamulayaan dad aan naqaanoon codkooda siinay oo wajeer maamulka nooga hayo mar kale ayaa faquuq nagu socda makhaldanahay makhaldanahay mayaan khaldanahay inaan sidaa idhaahdo faquuq baan aragnaa waxaan doonaynaa wajeer hal ah oo aan la kala saarin oo khayraadka loo sinaado oo adeega dowladda loo sinaado oo xaq wixii aan u lahayn deegaan ahaan kala bar in ku dhow dhulka wajeer baan annagu joognaa oon degannahay xaqayagii baan rabnaa soo maaha xaqayagii baan u doodaynaa haddii aadi doorataan insha allahu tacaala haddii aadi doorataan insha allahu tacaala xaqaas countigeedan kaga maqan waan idiin soo dhicin biidnillaahi alkariim naftaydan khalkhal u gelin inaad xaqiina heshaan biidnillaahi alkariim xaq kale oo dowladda dhexe nooga maqan baa jira isagana waan doonaynaa insha allahu tacaala annaga ka naloo dhibo khayraadka sidiisaan idinkugu keenaynaa idinma kale eexanayno 25 sanaan wari ahay adduunka inta ku nool papua new guinea dad ka yimid xataa waan la shaqeeyey ummadaha haddaan la shaqeeyey ma soomaali baan kala qaadi ma tolkay baan kala qaadi miiga filaysaan taas iyada haddaad igu aragtaan hale ituuriyeeyo magaalo la iga soo dhoweynaya ay jirin idan kala qaadi maayo biidnillaahi kariim hadal siyaasadeed maa weli siyaasi ma noqon anugu weli siyaasi ma noqon siyaasaddan hadda doonayaa tan siyaasad iga maaha waa iga dhab waana taan u soo istaagay biidnillaahi alkariim waxaan u mahad celinayaa odayaasheenna beeshaga geri ee walaalaheenna mataqaanaa sida wanaagsan ehelnimada ku jirta ii soo dhaweeyey adeer idankama abaaldhacayo biidnillaahi alkariim idankama abaaldhacayo xubin weyn oo deegaanka ka mid a baa tihiin
وحبذا أو متقنا يا الحق ولذين بعدين كلفتين إذا كم غنسيد أو مذاها كله وجر ساوث وحان إذا كوجش قين يا سيدي ويل أرض الشين وأنا ديد الشين ومد والب أو كن الوجر ساوثنا يعني كبقين إلا فقوقه سنة كان وسنة كيل بدل يي سيدا عن وحو دورنا إن شاء الله تعالى ولبا مركا أدي وذا دورتان إذن كورن وحدي وكالمين إسا متقنا رير أبينا إنا إذن أنا كسو دورنا قندق النبوح سوما تا هل يقول كلمه مال والبه الدكوري يقصده مركز هذا وحن كودي رنا يا هدف كي أن كسو استعجي أها ومداس أنا نكلا سارين أنا مشقيه مسؤولية وين ويان حلك مسؤولية وين ويان أو آخر لجس سؤاليه أو عذابكم وضن كريسو الدون يا آخرنا كلوين وحن مركز أول دقائق يا إنا نراهذو magaaladan haba suweena waday aan tahay magaaladan nalkaas la sheegay biyo aan taas la sheegay caafimaadka on tayaysnen ganacsigi iyo wax walba laga la dagaalamay xafiisyada hay'adaha ka furnaan jiray dadka shaqada ka heli jireen ma joogan ka bandadeen waxa lagu qoraya meelo kale oo aan anagu deganeyn aan deganaan hadaan doonay qayb anaga degnaatee laakiin hadana xaq waxaan u leenahay ka bandadeen in wajer south لوغو قرو سماها وجير ساوث بانكو ابتر سنة رير وجير بان نهي لكن هدنا يانا نلهوز كينينج ميل كالي إن شاء الله تعالى مركا نلين نهي وجير ساوث ويدب دعسان تهي خورتو واينان كفكرنا أنغو محان غعانتين كو قبسان كرنا أو أنكو هرماري كرنا خيرات بينو لين نهي سماها سو إلهي خيرات نمسينين خيرات كينا وحا اغو مهم سن أمدة أقوم مهم سن دتك خيرات كم مهم سن ملاح دتك وهذا human resource وحلي رهذا they are the most important resource we have خيرات كأسجع وإن أن أردقنا إن أنتينا وحوجه ريسن قبل لبينا وحويان وحبرش هذا إن شاء الله تعالى قرب قل إلهي بنكسر جناه دو إلهنا لا قرب قلو إن أن متقنا وحبرش هذا تيينا وعيال كنا وحبرش هذا السر وقادنا سكولا دان ترى بدن اسكت استانا نهينا كوا جيرو هرت مركو غو ريسا لحقي جيو اني غارسي سين هركا اوغو وناكسن اللوغو تلقلي مركا حكتا عافيماتكا تدويني بان وضاي تدوينها عافيماتكا وضا لديسو قبدهن ان مالي والبا برو بوكس كو ديك بحايا يغو متقانا فولاني وحاس وحلا فيرسن كراما وحاس ما فيرسن كرينا ارنتا كلي ايدين شاقا وحاويان dadkeena dad sabool ay u badan yihiin abaarahan soo noqnoqdayna xoolihii oo ah laf dhabarka dhaqaaleena way baabiyeen nabar culus ba ku dhacay iyaguna hadii marka dadkeena aan rabnay inaan saboolnimada ka bixino horta anaga waa inaan isweydeena markala maxaan iskeen u qabsan karnaa intaan la gaarin khayraad nooga yimid dawladda Kenya iyo dibadda iyo dadna jecel intaanan ka helin anaga maxaan qabsan karnaa khayraadka labaad Ilaahay na siiyo dhulkeena dhulkeena inaan beerano waa inaan u dhaqaaqna aniga markaad is hadaad isoo dooratan insha Allah taala waxa ugu horeeyso sameynayo waxa weeyaan biidnillaahi alkariim laba rig oo reer wajeer south ay ibsadeen iyagu kaaja kaantaadum baa kaga bixi karta raxween waxa ku maamada hoolanka hodun male berta hamaroy somaha wax uu qofku siiyay gaajo kama bixisid laakiin markaad adigu gacantaada wax ku qabsato markaas yaad hodannimo u dhawdahay waxaan sameynaynaa diaspora ha wajer south ejre ingiriiska iyo mareykanka iyo australia iyo canada anaga u tageyno wixii aan ku dari karnaan ku dareyna anagu laba riig oo ceela lagu qodan raadsanayna dhulkeenan baaxada weyn ee hadda aan wax qiimo ah kale u noogu filan yahay aynan jirin xoolaha inay noo daaqan mooyaane yaan beeranayna biya hadan helno waan beeranayna dawladda Kenya waxay leedahay wasaarad agriculture in la develop gareeyo ama la horumariyo ah wajeers county bay joogan waan ka shaqeysiinayna hadayna hada shaqo haynin waan ka shaqeysiinayna dhulkan baaxada weyn baan beeranayna marka xigto xoolaheena waxa weeyaan sida ay abaaraha u soo laabanayeen waxa ku dhacay iguna way daciifeen abaar ma taqaanay sanadkiiba ama labadii sanaba mar soo noqonayso xoolihii tabartoodi baa dhimatay insha Allah taala waxaan beeri doonaa
وأن كيني دونا حولو متقنايا أبورا أو كدو ونكون عن هاي سنو كجسمي وين كا كيلا بدن إن دت كينا أنو أبورنا وقت بي قادني إن متقنا ميرو هذا اللي قلت لكن وقدم بينتي إن شاء الله تعالى وحنفلينا إن أري متقنا أبارتو وقت كي سنكرو لو أبارتو وقت كي سنكرتو أو اللي يسكن بلي iyagii ku yaan lahayn iyo kuwa kale oo mataqana ay ka qowd weyn inaan keenno meeshan hadii Ilaahay idmo waxaan idin sheegayaa walaalayaal amaanada adii dhiibtan waan awoodaa inaan qabto waana ilaalin kara igu aamina bi idnillaahi alkariim qabiilna qabiilna wuxuu na dhaxalsiye waad ogtihiin qabiilna wuxuu na dhaxalsiye waad ogtihiin sanadkan qabiil ha laga leexdo bi idnillaahi alkariim